وأنا كلا نهاي دتك يجي ده يريها يجا فراي ريها يجي يعري يجا مسوري ريا هو ما يعني لقى شالا وغرو لغد حسبي يصل دور السؤال ساكن ويجي ما تعود كي يسكلم الاس اس بي حتى وانا وغلانا انا وانا اساس عيدك اسلام مرعى اس اس بي ayuu bixiyay waligii dadku waligii ha doonto meelaha hunguri ha doonto codku codku waa jinaa faysal cali waraabe dawladii aad noo keentay ee maalintii dagaalku dhacay aad soo dhiibtay ciidamada ssb iyo ciidanka qaranka iyo deegaanka iyo maxay ahaatay dadkii xanuunsanayaba way kaafiday waana gaadhay annagu haliyay qaran baanu ku aqoonsannahay haddaanu nahay raggan jiidda hore jooga haliyay qaran baanu ku aqoonsannahay gudoomiye xisbiga uu cid engineer Faisal Cali Waraabe iyo wufti Balaadhan oo hoggaaminaya ayaa gaaray degmada Qorlugud waxaana halkaas ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada madax dhaqameedka saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga ah ee SSP ما شاء الله وطبعا ما شاء الله نرغب يا رب نرغب يا رب نرغب يا رب نرغب يا رب فيصل بارك ogoreen gudoomiyuhu waxa uu la kulmay saraakiisha sare ee ciidamada militaryga Soomaaliland iyo kuwa madaniga ah ee SSP waxa baad sentiin aad iyo aad way dhabarkaya ilaahay dalkeena dalbayeen degan nabadda ay raasay ilaahay noo adkay subxaana wa taala ilaahay umada inuu ku jiraa ana si ilaahay raxmaadka ay noo fur subxaana wa taala mid aan isqaan lahayn mid aan isqaan lahayn naga siiyo ilaahay naga ku iskaalmeeyo wanaag iska sheegay naga dhigo wax xumaanta iska dhahiya ee wanaag isku sheegay ilaahay naga dhigo de warka waan diitu aynaya tahay aad baan ku faraxsan lahayn inaad maanta halka noogu tibaato intaasi kadib gudoomiyuhu waxa uu la kulmay bulshada ku dhaqan magaalada ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlay afka bulshada oo isugu jiray madax dhaqameed wax garad dhalinyaro iyo mudan kale marka insha Allah ta'ala qalbi furay qaba furum kusoo dhawo baan kulayahay idaacadana waa kala socotaan hadii waxana ballan ku yahay oo isaguba uu idii sheegi doonaa oo ku socda difaaca dalka ayuu ku sintan yahay marka hadii ilaahay yiraahdo saasa ay la soconaysaan idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin aad baa idinka mahadcelinayna magaaladaadii iyo dadkaagii iyo magaaladii laga jeelaa waa Qorlugud Qorlugud weeye ku soo dhawo aad iyo aad baan ku soo dhawaynaynaa aad iyo aad baan ku soo dhawaynaynaa madaqadana waa madaqadii aad garanaysay waa degobolka miisaanka leh waa laga jecel yahay aad baan niyad loogu hayaa khudbadahaaga dadka soo jiitay ficilkii aad samaysay baa dadka soo jiitay aad iyo aad iyo aad baa madaqadan lagaaga jecel yahay soo dhawow aad baan ku soo dhawaynaynaa dadka caadiga ah ee reer Soomaaliland inuu Faisal haddii aan bukurooyo xaggiisa u badan yahay oo niyada ku hayo taasina waa wax jira marka hadalku badin maayo waa soo dhaweyn soo dhawow gudoomiye magaalada Qorlugud ku soo dhawow degmada Qorlugud gobolka Buuhoodle xusbi yusuf dawar su-aalaha saakeen oo yimi ku salaamnay sababay lahaayeen sararta guuleed farsara siinay sawdkiiyo waxay sadu lahaayeen dadkuna kala fasuusan ee hadda Faisal loo yimi ha safeeyo Soomaaliland waxaanu kula nahay dadka iyaga daaya riyaha iyaga raacay maanta codka ayaa iskale u cud engineer Faisal Cali Waraabe insha Allah wuxuu noqon doonaa madaxweynaha mustaqbalka inta aynu tabaynana ka qaban doono Soomaaliland iyo inta aynaga maqan iyo inta aynu tabayna burbursanba waxaa la socotaan in Faisal
SSB هاتوا الغلاله انا وانا ساسعيدك اسلام مقعه SSB ايوب حي فيصل عيدك SSB هي الشعب كوذبا وحيوتها غير سي خير الحلا وحاصل يا SSB بكى اللي يلاحظوا الشعب بدي بلين عيدك او اي كي بعدين شعب كاسي والديار دماتي عيدك غركة وعاد وعن وقع يا رب فيصل لابتا نمال اسكوا الوقناي لابتا يعني اسكوا الوقناي دي حدين مباشا كبغينو ان عيدك غركة والديار عيدك SSB هي شعب كودبا والديار مدحويناها مستقبلك ان ولغي دسك ولغي بها دونتو مرها هنقولي هاو دونتو أتكو وانتنا فيصل على الغرابة وارفو عايكا ما انتنا كسو دوو دقما دا قولو لغد وحانو انا كنو ديارون هايو اسكو حاسنني ما دام او يهي نكا سومالي لان عرب كيسو او عيهي قراني ماذا سومالي لان مركا لغا هلا يو فيصل نكا عرب وعن او كتو صالو وعن او كم وانا اكثر انكو اندا كمان ناشاهدين sida daraadeed markaan aragnay faysal qaranimadu halkay ka taagan tahay shacabkuna waa doorto shacabka Soomaaliland shacabka Soomaaliland wuxuu ku doortay ninba waxba lagu dooranaya arabkiisa lagu dooranaya aqoontiisa lagu dooranaya xikmadiisa lagu dooranaya shacabka reer qululugud iyo shacabka baliweyn iyo shacabka Soomaaliland intuba waxay diyaar u yihiin oo aanu dhagahooda ka maqalo ku xasanay inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka dhakhaatiirta halkan joogta ciidan karaan oo ka mid ahaa dawladii aad noo keentay ee maalintii dagaalku dhacay aad soo dhiibtay ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka iyo deegaanka iyo maxay ahayd dadkii xanuunsanayba way kaafiday waana gaadhay fariintaasaan ku doonayaa laga tiray waxyaabaha ay sababtay waxaa ka mid ahaa nin reer miyiga oo ooyada noo yimid dawladii waxaa ku jirtay dawa UK oo Yurub ayay ahayd gudoomiye sidaas aad adiguba aad ogeed dawladii markii uu isticmaalay wuu nagu soo noqday wuxuu yihi dawladii yaa keenay buu yihi dawladii faysal cali waraabe keenay oo ku nee faysal cali waraabe ogow fariimahaasaa gudoomiye dawladiisa anagu haliyay qaran baanu ku aqoonsanahay haddaanu nahay raggan jiidda hore jooga haliyay qaran baanu ku aqoonsanna maxaa yeelay dalka waana ka fognahay waana ka dhib badannahay dalka meesha laga xukumo waana ka fognahay waana ka awo badannahay ilaahay kursiga hadduu kugu guuleeyo waxaanu ku faraynaa maalmahabaa jirta reer dowlood ku yidhaahdaan waxa la yidhi dibiga dowlood dhegihiisu wax xun ma maqlaan indhihiisuna waxsan ma arkaan macnuhu waxa weeye doolla waa meel dhib badan oo biyo yar looda horay buu maqlaa dibigo looda horay labana sii daayay isaga faysal ma maqlaysaa ragga halkan joogaa kaasuu ka dhigan yahay Soomaaliland nama soo gaadho wax kuma qabno madaxinooma timaado wax nalooma qabto marka xabaddu dhacdoon baa nala xasuustaa ma maqlaysaa fariintaagi dibiga dowlad baanu nahay ilaahay hadduu kugu guuleeyo warbal dowladda wuxuu ka soo raro meelahan keen xafiisyada qaar halkan keen waxaan u filayaa gudoomiyayaasha imika ka jira dalka nin saddex jeer ama laba jeer ku soo noqday ciidamada qaranka maantana u socdaadaa jira aad iyo aad baan ugu kalsoonahay waanu ku soo dhaweynaynaa sidaa dalka ugu halgamayso sidaa dadkaaga ugu halgamayso sidaa aad u shaqaynayso aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa dee waxaan ku leenahay allaah kugu guuleeyo hawsha aad ku jirto ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe walaalayaa waad mahadsantihiin anagu dee waxaan umay maanta ama marayaa ilaa insha allahu tacaala ceergaaba waxaan umaraynaa inaan dadka u warano marka waxa dhacaan xaaladaha imankay ku jirno dowladaheed inay waranto waa aragtay ninka gaabanay ukrainka la dagaalamay ruushka
مدحوينه اوكرانيا مالك سدد كيسو ورما بقى دغال كيس لاس عامو كدعي لاس عامو اي دولد هل ويدي الى ما انت انا هل يي موت هاي و دولد تو ورين وحل الدنيا انا قرار اصل لغا ريدو او باش على الها اوض اوض نو وي كيل بحثن تو ونما البحو خبرتو ديغا و بيريلي نودو ديي وانا جو اسكت دادين ما وي كل كبيلي هل كان وافرن مك اجوكتان صلوا ماها من هو ركاي و اوك تصدحنا وتيم كبري حدبتي ان هلك انه كدلنا شيخ صاحب ما لو سو ايو ما بلو سميست هلك اسالنا مرنيا هلك اسالنا مرنيا ما كان اني قد قبل ان واسكو خيلنا اسماعيل دو على كسو بخي جلالك سو ما اسماعيل دو على حبر كان جوي وخرن جير دالين اسحاق فيصل او جيل ورن جير صاحب وانا ادوي جلال ده مركا واق وحتين قرنتك كو جيرتان سا او غبيل سنتي مدلكو دين بيلك يا حق دوله نبو وين يستوه من عمولي meel ay dawladda nimay ka socota oo iskuula ka socdaan bilaashi oo caafimaad ka baxaan ma jirto waxaasna waxa weeye waa hoggaalanta waxa weeye ha u fudud haddu codku ma keyno yimaada insha Allah taala ha u toojina in aad erkay ba sharaxane wariya wax qabanaya iyo cadaaladkeedii oo sheegay dawladdu wada bisay si raayo xaqiina loo tirini mana musaaba korba wata mana ahmed faarax oo xirsiyana wata xisaab كثيرة وتيه ما حبيجيك يا هاي إلا حس محيوك يا عين ربي بقى والله يكفى هذا ما حوي واحد وحيس كنتي واحد أنا يرتاح شغل صمي واحد ما قال يمكن بيوق لي واحد عافي ما تكينا كاسلا وحي صار طبعا كاسلا وحي صار طبعا ده هو وكن لبلا خصوصا واسكو بدونه واتي حس حنا غير ما كده بدوني الله قد يعمل موسم وقت واكيد شاب صدي يا واكيد شاب صدي إما قال يبغى يسكو كان دو هاي ستان بل محي نو شيء له من كو داري بل وحي نو شيء له هو من سو بوينا اي كا اي كا هرسن او هرسن سومان او كو سلبتي سو وي ديرتني البيو دالي ما هو هرسن ما انت وحا وي لبا ارمود باينو مهمه غانت هسن وي كو فوتين ان شاء الله تعالى حرير انت كان قوري ان شاء الله تعالى ان شاء الله تعالى ما كان وين برالنا ان شاء الله تعالى ان شاء الله تعالى نوصل مرتي دغ ولا نوصل مرتي دوسل نوصل مرتي جرى ان شاء الله تعالى ولا نغ بقي دونا سل نغ بقي جرى ان شاء الله تعالى هيبدين بين سو علين دونا ان شاء الله تعالى ما كاد كو فرنتك با جوجتان اديك على تكون سيخدا الى هي هي تاغيرو وخي معاوننا نيكي دكتور كانا انت ان كو كان او سو قال ان كو سو علين هدا الى يا سو قال انت هدا سو قال سو قال هدا الى هو كاس انا وحنا هي daawahan ku shaqeynaa daawahan ku soconaa way sanow daawahan way inuu daafaa daawahan ku difaaca daawah daawah qadoodii ku jiraa adalka jaala ila way yaa way idii maraya in xweydii way idii maraya ee xina haashii way imanayaan ka cunada cagta maxay way xoolihiin hadaan wasaarad